dadku sharci buu leeyahay diin buu leeyahay ayro taaniga farintaasan leegu u gaarsiiye adigu gaariga soo raac taasan soo raacin tuulada san tagaya way way gaariga soo raac waxna way isteeleena aniga dhay kaga daadin yaa odaro baqad toori waxa leeyahay baradi ha baradi wax hagee war yaa ما بس وكيف هذا عدو
qatay misan kula harta ka jo hadaa waxa ku jira ahami daraasi ala bashu iska dhaqa misan kula haya dumar kan waa laga dhofa waa laga dheeraada waa laga tahdiiba waa dhulka waa joogaare inaan tiyadii baan bixiyay illa taga dheeraada Allah degar degar sen, Allah degar degar sen, meyat diman. Allah degu basi o halkın bayağı tekme, meyat degar. Gabis kuva haday o garan ya uayyedu. Tanu garada iste o garab ta sadaliya. Gül manna gülü be. Adun kere uya gibi gibi. So hadi garan besi. Nuh bayi nanti bihissay. Vahwe ya nuhay. Hede. Şar'i bala duyuna ya dinti diyalla madawin. Dad islaamo bay noowanigi de saddex qabiila ku yimay maalintii ya soo aad garanaysid waxa weeye dhaqan ku caankii umbu ku wanaagsanaa aga habeen ka taala saaxato habeen labaad ka wanaagsan ay la saaxato waad goys gogol ya kasin tara ka maheen maxan waxa ku kariya maxay kaasa maxan ku kariya dhul haye soo aad garanaysid marka meel kasta joogo qalbigay guun baad ku jirtay adigaan ku bixaan jiray walaal soo aad garanaysid aga dhaftada saaraya walaal heedhe Sodiyar mı? Vay, yemhadi nohisa. Hadi kalk dedik. Belkine dünk. Dedik işte dayo. Sodiyar mı? Yes. Nakte masafır. Ali kana sahre. Naya. Degey. Ne hoy? Hey abo. Abi. Abo. Abi. Hadi yat bakalım. Ya ben hangi kadar mesuki kadar? Ama abo mana devam. Abo hangi kadar kuran toku kuran yok kudalay. Devam kumaklar. Sohbet kiran mıysi? Waxba dibaatumale. Hayır, oyda. Abo. Man waxa ka dhacay. Duu xiraaliga. Deeyay abu haa. Ah baydigi. Soo tii hooyada laakiin abu un baan maqlay. Hooyadu baan kurisa. Wax arag, maan arag. Xagada kaga tag. Xagada aniga inta hooyada bay deegaysiis. Deegayso, deegay abu. Hooyada wax kurisa. Hooyada wax barbaarisa. Maya maya abu huna waxan ku wariyay inta ku qaataay. Abu waxan ku wariyay. Xagada ku maqnaadi la abu un baan qoranay. Su'aal yar abu. Su'aal aan ku su'aalo. Abu deegay adigu ma tan min ba? Lagu siiyo hooyux. Haa abu walis. waa ka saacad yimid ha wadaga goolis waa lugu sii soo ma hada laakin wadaga abi laakin qaraac buu keenaya waa yaa qaraac buu ma dirtu gurgu ka dhacay ma yaa qaraac buu keenaya bay isla dhacood ya dhaka kale oo ma yaa ya dhaka kale oo ma walba ku dhuftay tiro waa abu waa sidaan u dhuxayno waa dhibaato jacaylku yahay ma mid aad ku dhigto intu dhuubay surwaalka timihiisa dhangooyay oo dhalo waad aragto yaa waruna ku dhig waa ma kana abaynaa waa ku soo socdaa oo imanaya السلام عليكم عليكم السلام خير صباح خير لو سمعني ها خويا ابو عمر يا ماين كرينك اللي شيغي ها هذا المقعد انا فيسبوك في الرضا فيسبوك في الغياء ما يوحكم ما يوحكم مقري ما يوحكم يا ودي وحكوري فيسبوك فيسبوك ها وهذيك يا يا فيسبوك بعتا يا وما على عصب انت دميقه شفتها فكني هلا اه فيسبوك اصلا كل راعي دينك هو فيسبوك فيسبوك بعد كل راعي اه فيسبوك انا وكبا ان وريا في الغيو ان انت ان انت سو بارك فيسبوك بلا لا يا في الغيو ما فيسبوك بلا ما قعد ابي ابي غير دغش كر وقا في الغيو وحن كوري ان انت دغ بلا لا انا دي دلي سو هذه كرم ليسي dhaqan karina hadii aad imka doonayso aad jiclaataade imka aan ku hagaajiye de maxaa ayaa bal orodo u yeed ehelkiini ehelkiini ya ha eh laayna ile power ku yara waran yahay ile power ku waa kasoo in la siiyay ku in la siiyay dad kooda hayre adu maxaa lag aniga dhukus baa leeydaa dhukus inaan kan eh dhukus muxuu aadee dhukus ka sheegay soo noo dhukus muxuu wariyay iska soo gale wariyay riiq xidana albaab cunad iska wariyay waxaan ku dhigay reerkan waa saga timis isagoo oodan oo karan kara ka daayo sidaas dadnimada la xad kara faaduk baa tahay walla qabsa magaalada ee odag muxuu fa war ana abaq bal aduun ka ilaahay war yaa maaniga khaldan si war bal aan ciidan u yeere bal ciidii sugu keentii maada oo bal yaa bal wax kala garanaysa dulidi maxay kala loo bedelaa loo bedelaa ha waxaan ku garan maayo waad iska soo gashay gabgablow heede inantan deeg baa la yidhaah hooyada dhuuxa la yidhaahdaa reerkan aniga adee ka mas-uul ah soo aad garanaysid harooda ku waad wixii aniga taa qeyladay waxaan u qeylayay buu qani ma soo dhalo war ma qeylayay dhac buu keeray ba wixii dhacda keeray ba yaa bidow adigayga inaba iska jiraa ana saaxiibkiisa ku jiraa suuq facebook ku jiraa
What's up, Albuda? What's up, Faber? You.